Book, boo, ho! Hello, everybody! Wee wah, wee wah, wee wah! Badu! So, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waagi bariyaba ma baror iyo qarax iyo bugba war maanta maqaayad laga qadeynayo ku taaleynta u dhaxaysa hoteelka weheli iyo wadada dabka ayaa balaayadu ku qaraxday dad badan waa ku baabay halayna maqaayad kale oo ku taala laba dhaga ayaa balaayadu horteeda bug ka tiri dad kale meeshaas ay ku baabeen marka balad kan muqdisho qofina ku noolaado lama rabo laakiin alle ma dhihin war abwaan hore wuxuu yiri gaajada ka baxba guntiga u xirtay ma hadaan galay geyrashkeedii gul yarna wuxuu yiri ka gudub qaraxaan guntiga u xirtay ma hadaan galay geyrashkiisi horta kala maanay tacsi iyo cambaareen madaxda lagu nacay idana waa ku darsanteena calaacal iyo tawaawac lama rabee dadka miiska dhacayna war dalkan difaacaysa dad baa u diyaarayna dhageyso geesiyaasha facebook iyo ciidamada warso oo social media loogu geli waayey qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiin iyo macal kumaanta us fadhida gudaha YouTube-ka amin soo xariyaha tuuran iyo kolonya gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan muqdisho ay dhammaantood rabaan inay difaacaan qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiya intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badin war askariga jiifa iyo midka taagan aad ka tagtay war waa la idiin sheegay dad wax fahmaysaan oo waxaa la yidhi xilligii madaxweyne sheekh shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida champions league oo bishii mar la ciyaaro xilligii madaxweyne xasan sheekhna waxay ahaayeen sida premier league oo toddobaadkii mar la ciyaaro xilligan madaxweyne farmaajana waxay noqdeen sida musalsalkii oo mar kasta la daawado ariyaa ilaahay yaqaan qala haddii musalsalna la kaga dhigo bisha bisheeda imisa naga gaaraysa war waxaan idin idhi bulshadii aan damiir lahayn dulmiga waa dugaashata ariyaadhaha bulshadu haddaysan isdifaacayn lana difaacaynin dhibaatadaanu waa iska jiraysa kana bixi maysa balaayeeho beri gaasho buugtaan dheece hallow naaga badbaadayeen beri gaasho buugtaan dheece hallow naaga badbaadayeen war cabdulla anna waxaan leeyahay my people keep yourself from qaraxyadane ariga taasi ma dhihi kartida iska jir waxaad ku warame war waa abwaan qurba joogee maxaad ka rabtaan war wadaad qurba joogeena waa kala ducadiisa dhegaysta ilaahu biibalku waa biibalkaagi ilaahu qaraxyada ka kiib gare ilaahu soomaaliya biis ka dhig ilaahu soomaaliya biis ka dhig ilaahu soomaaliya biis ka dhig aryaab bugu hadday ma dhacdee mugaad ilaahu u biis dhahayso aamiinna la sii dhahayo ma marantihiin xaa idinku dhacay bugta iyo bacdaa lagu baaboo waagii baryaba maydka bilqani nabadbaadiyo naga bixi allow adaa baaqiye soomaaliya allah biis ka dhigo arma joogtidoo waaga iyo biisa anna waxaan odhan lahaa aryaa horta xaado orataa beri gashow ma dhahdido war waa oran indhahayna dhegayso boqorkiina abuurto mulkigiisu badnaayo allahan ballantiisiyo bixintiisiyo deeqda cidi baajin karayno bulshada muslimka ah oo baraxayska jiray weli gaalnimo buuxda la istaagin bannaanka ka badbaadi halaag war boqolkiiba boqol soomaalidu muslim barax la aweeyeen war hadda kuwa muslimnimadoodu barxantahaysoo maaha waxa dadka baabeenaya waxaa la yidhi nin buka nin baahan barax looguma dhiibo anna oonaan bistay ah idinkuna baraxaad isu taagtaagaysid ima siisiino war balaayo lama wacday barax waa bugta yeertay ilaahow nagu shartirhe warhede talaashii cusbaay qaraxyadu waa sii bateene ma la bedelaya haddana maxaa loo bedelayaa buguhu waa badnaayeen intay baajiyaanu inay ka badan tahay soo ma dhici karto horta bugu hadday yeerto waa la soo bandhigaah waxay baajiyaan hadday jiraan xaynoogu soo bandhigi waayeen war waa dadaaleen qaraxyaynay dhacayaan bay sii sheegeen madaxduna tacsidii bay sii diyaarsatay duski toobkay u saaran tahay markuu qaraxu bug yidhaahdaba facebook ay soo galshaan tacsida war dowladda sacuudiga sanadka 21 October ayay hambali u soo diraan dowladda soomaaliya markii lagu qabsado la yidhi maxaa ula jeedin waxaane hambaladu waa diyaarsaneedoo diski toobka ayay saareed ayay yidhaahdeen towrada tan barakaysan towrada tan barakaysan ma loo qaadahe war shal madaxweyne wuxuu yidhi markuu baarlamaanka furay amniga waxaan siinaynaa muhiimadda koowaad waraa warkaas warkii hore leh markuu ismusharaan isaasa sheegi jiray war xildhibaan maha salaad wuxuu shalay yidhi udbadda madaxweyne farmaajo waxaan ka fahmay inuu rabo galmudug iyo jubbaland inay doorasho ka dhacdo war maxaa doorasho ku diiday kaligitali meerta war guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka dhibaatada shabaab ay geystaan ayay buunbuuniyaan waxqabadka dowladdana ma
arkaan war cala gacal casir waxa uu yiri dawladda ayaan taageersanahay horena waa u taageersaneen haddana waa taageeri doonaa war ku soo sheegay xafla ogyaa war madaxweyne asayid shiil axmed madobe wuxuu dayay guri weyn oo kumanda bulshiyo ku dhaw aagaas wadooyinka dhan waa xiran yihiin ciidamada ilaalinaya ay dhikaarka shaqaalaha dawladda ma aqoonsana waa ilayhiin eega ay dhikaarkiina ma naqaan naga noqda war kismaayo yaray miyuu ka sameystay meesha war waxaa la yiri asayid axmed madobe hawsha oo u yimid sidii oo rabo uma dhicin hadda runku isaga waa warka la faafinaye war war ma haysaan wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiri xaaf wada hadal fiican baan soo dhaxmaray arrintan in la xaliyo u dhowdahay hadda runku isaga qayre iyo macalin maxamuud ah labadoodaba ka sareeyay moogol iyo waxa ay ku soo heshiyeen war wasiirka arrimaha gudaha maanta wuxuu la kulmay midowga yurub wuxuuna kala hadlay doorashooyinka jubbaland iyo galmudug war maamulka soomaali state ee madaxweyne mustafa aqjar fallala yaaba ka dhacay xildhibaan intaxana qorgiisii busoodadiisa qaatay kadibna dad ay beer isku heesteen ayuu xabad kala daalay hadda laba waa dhimatay war dadku waxay ahaayeen dad beeraha maamulka cabdiilay uga dhacay xildhibaanka kadibna cabdiilay markii la xiray beerahoodii soo ceshadeen xildhibaanku gardaruu ku dilay aryaadaha baarlamaanka ayuu hadday isubeeyaan sidii xildhibaankaas kali gooraa shabaabka adag maalin gelinkeed baarlamaankeenu shabaab lama dirirsana midba shaar ha qaatiyo hubiyo shaabad gooniye shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan miya aryaadaha baarlamaanku waa qurba joog horaana loo yiri ninkii lama dal yeeshaa midkoor waa dayacayaah war meeshan haddaan la wada shaqayn maalinkaas dadka lama qarxileen waryaha dadku haddaysan damiir lahayn waa la dilayaa aryaadaha dadka ha eedina balaayaa u soo xerootay how balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada